gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Taleex ee gobolka Xaysimo mudane Cabdiraxmaan Cismaan Aadan uu weheliyey xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Taleex Mukhtaar Aqaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba qaar ka mid ah xubnaha ka mid ah ganacsatada deegaankaasi Taleex ayaa gaaray deegaanka wadada Dameer 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka xarunta gobolka Xaysimo ee Taleex. Wadadan oo baahi ballaaran u qabeen gaadiidkuna ay ku qabeen dhibaato badan ayaa waxay ku wareejiyeen lacag ay ugu talagaleen in lagu hagaajiyo wadadaasi oo gaadhaysa $7,500 waraana waxaa halkaasi ka hadlay ganacsatadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi ay ku wareejinayeen qaaraankaas dowladda hoose ee degmada Taleex ay kaga qayb qaadanayso. Aanu joognaa oo aanu shaqo ka haynay wadada Dameereed ee degmada Taleex ee halbeelaha u ahay wadadaas oo muddo dheer xidhnaga xidhnayd muddadii u dambeysayna hadda shaqadeeda gacanta lagu hayay oo ganacsatada iyo qolob maamulka Somaliland xubnaha halkan u joogay ay si wadajir ugu wada shaqaynayeen oo kusoo kabeen lacagta $7,500 maanta ay tahay 7 Febraayo 2022. Aad iyo aad baan salaamayaa, waan uga mahadcelinayaa iyagiyo dowladoodaba. Waxaan leeyahay intaas waa fiican tahay, laakiin naguma filan noo soo kordhiya noo dadaala. Meesha waxay rabtaa hawl fara badan bay rabtaa. Waxaa isna ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Taleex laga soo doortay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Taleex ee Mukhtaar, ayaa isaguna ku dheeraaday dhibaatooyinka wadadan iyo marxaladii kala duwanaa ee soo martay deegaanka Dameer wadada ku taala. Ilaahay baa mahadle suukan keenay maanta halkan aynu taagan nahay oo ah wadadii Dameereed oo in badan xirnayd oo gooday oo bulshadii ay ku dhibanaayeen iyo deegaankii socodka gaadiidku una ah deegaankan marka la yiraahdo degmada Taleex halbowlayaasha ugu waaweyn ee dhaqaale ee bulsho. Waxaa noo farxada haddaanu nahay baahda dowladda hoose ee degmada Taleex in aanu ka qayb qaadanno annaga oon wax cashuura weli ka bilaabin deegaankan degmada Taleex. Inshaallah aanu rajaynayno inaanu dhaqso uga bilowno si dhibaatooyinkan ay ka mid yihiin tan aanu maanta wax ka qabannay iyo kuwo kaloo fara badan oo jira oo caqabado ka jiraba aanu wax ugaga qabanno. Marka waxaan ganacsatada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aan leeyahay lacagtan haddeer aan idinku wareejinayno ama aanu doonayno inaan wadada wax kaga qabanno waa kab ay dowladda dhex bixiso oo cashuur laga soo qaado dad ka mid a idinla mid a oo la mid a dadka ku nool deegaankeenna oo kale weeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad isku tashataan beebleyshin ahaan gabagabadiina gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Taleex mudane Cabdiraxmaan Cismaan oo aadan ayaa ugu baaqay guud ahaanba bulshada qurbajooga ganacsatada iyo weliba cid kastoo gacan ka geysan karta inay gacan ka geystaan wadadaasi oo dhibaato badan ku haysa gaadiidka iyo dadkaba. 7 February 2022 waxaan aniga iyo xogayaha dowladda hoose iyo aanu ku wareejinay lacag qadarkeedu u dhan yahay $7,500 guddida u qareebaysa dhisidda wadada Dameer oo ay ka mid yihiin 2 xildhibaan oo kale xildhibaan Axmed Weli iyo xildhibaan Cabdikariin Aadan Maxamed. Baaq baana u dirayaa iyo ganacsatada magaalada aan ku wareejinay lacagtaas. Baaq waxaan u dirayaa wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan kaloo baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo dareemaya baahida ka jirta halkan wadada Warqad Cumar Axmed warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland.